waxaa sharaf ii ah in maanta oo ay taariikhdu tahay 1 May 2021 inaan halkan idinkugu imaado kulankan gaarka ah aan idin siiyo warbixin xaaladihii u dambeeyey ee dalka, gaar ahaan arrimaha xasaasiga ah ee taabanaya doorashooyinka dalka. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa inaad iga aqbasheen codsigii ku aadanaa inaan idinkala soo qayb galo kulankan gaarka ah si waafaqsan dastuurka ku meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan fursaddan rabaa inaan uga faa'iidaysto inaan halkan ugu hambalyeeyo dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed oo maanta u dabaaldegaya maalinta shaqaalaha adduunka ee 1 May. Waxaad tihiin muruqa iyo maskaxda ka dambaysay guulaha aan gaarnay sannadihii u dambeeyey. Waxaan sii xoojin doonaa insha Allah ilaalinta xuquuqdiina aasaasiga ah oo ay dowladdu joogtaysay 4 sano ee u dambeysay. Waxaan rabaa si gaar ah inaan ugu mahadceliyo shaqaalaha dowladda shaqadii ay qabteen, silqaanka ahayd, volunteerka ahayd, aad ku dhisteen xarumaha dowladda sida Maktabadda Qaranka, Tiyaatarka, Madxafka iyo taalooyinkii astaanta u ahaa qaranka, oo aad kulligood ku dhisteen isxilqaan. Aad baan kaga mahadcelinayaa. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan idinku bogaadiyo sida nafurida leh ee aad dalkan ugu soo shaqayseen aan ugu soo dhowr adeegteen 4 sano ee la soo dhaafay, idinkoo si xilkasnimo leh u gutay xilkiina dastuuriga ah, kana shaqeeyey dejinta shuruucyo badan oo aan anigu saxeexay, kuwaas oo buddig u noqonaya dowladnimada dalkeenna. Waxa kale oo mahadcelin mudan xukuumadda iyo hay'adaha kale ee dowladda oo intii aan hoggaanka dalka hayay dadaal xooggan geliyay sidii waddanka looga hirgelin lahaa dib u habeynta ballaaran oo isbeddel ku sameeyey dhanka dhaqaalaha, la dagaalanka musuqmaasuqa, dib u dhiska iyo dib u habeynta ciidamada qalabka, sida la dagaalanka argagixisada, ka hortagga iyo maaraynta masiibooyinka dabiiciga ah, soo celinta astaamihii qaranimada Soomaaliyeed, ilaalinta madaxbannaanida Soomaaliya, iyo soo celintii sharaftii uu dalkeenu ku lahaa guud ahaan caalamka iyo gaar ahaan gobolkan ku noolnahay oo Geeska Afrika ah. Run ahaantii, 4 sano hawsha la qabtay waa mid baaxad weyn oo go'aamin doonta ama go'aamin doonta aayaha danaha ee dowladnimadeenna, raadad muuqatana ku yeelan doonta mustaqbalka dalka. Sidoo kale, waxaan ammaan u jeedinayaa geesiyaasheenna gabdhaha iyo wiilasha leh ee ciidamada qalabka sida oo dhaxanta iyo kuleelka u taagan sidii ay Soomaaliya ugu soo noqon lahayd maqaamkii ay ku lahayd caalamka iyo tan gobolka aan ku noolnahay. Waxaa xusid mudan in taageerada iyo dhiirigelinta shacabka Soomaaliyeed ay mar walba ciidamadeenna ay gelisay firfircooni, geesinimo iyo daljacayl. Waxaanan ku boorinayaa in la sii xoojiyo wada shaqaynta hay'adaha amniga iyo dadweynaha Soomaaliyeed si aan u xaqiijinno higsigeenna ah Soomaali oo nabad ah, Soomaali oo mid ah, Soomaali oo nabad kula nool dariskeeda iyo caalamka intiisa kale. Mudanayaal iyo marwooyin, laanta sharci dejintu waxay udub dhexaad u tahay jiritaanka qaranimadeenna, iyadoo u xilsaaran dejinta iyo ansixinta sharciyada muhiimka u ah dalka, ilaalinta iyo dhowrista dastuurka iyo shuruucda kale ee qaranka, iyo kor joogteynta laamaha kala duwan ee dowladda. Sidaas darteed, dhammaan arrimaha masiiriga ah ee la xiriira mustaqbalka iyo jihada dalkeenna aadayo waxaa khasab ah in baarlamaanku door ku yeesho
isla markaasna uu noqdo marjac iyo meesha loola laabanayo xalinta arrimaha murugsan. Muddadii aan xilka hayay waxaan ku dadaalay inaan ka shaqeeyo sidii laanta sharci dejinta loo siin lahaa doorka dastuuriga ah ayay ku leeyihiin dowladnimada dalka. Waxaan xaqiijiyey in heshiisyada masiiriga ah ee laanta fulinta gaarto aan u soo celinno baarlamaanka si ay uga doodaan haddii loo baahdana ay u ansixiyaan. Waxaa horay u dhici jirtay in doorka baarlamaanka dalka meesha laga saaro oo aan laga qaybgelin go'aanada masiiriga ah ee taabanaya mustaqbalka waddankeenna. Baarlamaanadii idinka horreeyey waxaa la xiri jiray iyaga oo weli mudaxilaadkooda uu weli sii jiro si talada ay isugu koobaan dhowr qof oo keliya. Mudanayaal iyo marwooyin, 28 December 2019 waxaad ansixiseen sharciga sharci dalka u jiheenaya doorasho qof iyo cod ah si shacabka Soomaaliyeed ay u helaan xuquuqdooda dastuuriga ah. Nasiib darro, waxaa sharcigaas fashiliyey dad ka soo horjeeda in awoodda dib loogu soo celiyo shacabka Soomaaliyeed si ay u doortaan madaxdooda iyo dadka ku matalaya hay'adaha dowladda. Kadib 8 bilood ku dhowaad oo wada xaajooda, 26 September 2020 waxaad ansixiseen heshiiskii siyaasadeed ee jiheynta doorashada 2020-2021 ee sida wadajirka ah uga soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya 17 September 2020. Sharcigaas wuxuu dalka u leexiyey doorasho dadban oo ay dantu kaliftay, balse ka durugsan dimuqraadiyaddii iyo dowlad wanaagii aanu dalku la rabnay. Mar kale ma fulin heshiiskaas aan ku heshiinay 17 September 2020. Dadaaladii lagu turxaanbixinayay waxay qaateen 6 bilood oo ku asteysan shirar joogto ah, wada xaajoodyo gaara, xiriiro iyo safarro shaqo si loo fuliyo heshiiskaas wada ogolka ahaa. Annaga waxaa naga go'nayd in dalku uu galo doorasho degdeg ah oo waafaqsan heshiiskaas iyo talooyinkii guddiga farsamada ee 16 Febraayo 2021 BW gaaray. Hase yeeshee, waxaa aan ka gudbi weynay caqabado gacan ku rimis ah oo laga lahaa ujeedooyin gaar ah iyo danagu raacan. Mudanayaal iyo marwooyin, 12 April 2021 waxaad soo saarteen sharci gaar ah oo ku saabsan jiheynta doorashooyinka federaalka si aad dalka uga badbaadisaan dib u dhac ku yimaada iyo hubanti la'aan. Mar labaad ayaad shacabka Soomaaliyeed fursad u siiseen dib u hanasho xuquuqdooda dastuuriga ah iyo doorashada dalka ay ku aaminaan hoggaanka dalka. Sharcigaas waxaa ka hor yimid qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, wuxuuna abuuray jawi cakiran. Magaalada Muqdisho waxaa laga abuuray qalalaaso, xasarado qorshaysan, waxaa la barakiciyey shacab, waxaana khatar la geliyey naftooda iyo hantidooda. Su'aashu waxay tahay, yaa abaabulay dhalinyaradaas hubaysan, yaa dhaqaalaha ku bixiyey? Ka dowlad ahaan, mar kasta waxaan ku dadaalaynaa ama aan ku dadaalnay in la ilaaliyo xasiloonida caasimadda iyadoo aan si kasta oo suurtagal ah aan ugu dadaalnay in dhawaaqa rasaasta laga ilaaliyo dhagaha shacabka magaalada Muqdisho, ha ugu horreeyaan carruurta iyo waayeelka. Waxaan idiin sheegayaa, magaaladan qof ahaan aniga lix jeclo weyn ayaa iga haysa. Waxay iga haysaa maxaa yeelay anuu magaaladan aan ku dhashay,
magaaladaan ku barbaaray dugsi quraan ka bilaabay dugsi dhexe dugsi hoose dugsi dhexe dugsi sare uga baxay aan ku barbaareen ku weynaaday macnaheedu waxay tahay magaaladaani waxa weeye magaalo soomaaliyeed weeye magaalo wanaagsan weeye waxaana aan rabaa qof walba oo soomaali ah oo wadani ahna uu rabaa caasimadan inay noqoto caasimad bilic leh caasimad weyn oo dad badan ay degan yihiin inay noqoto habkii dhaqaalaha meeshii dhaqaalaha inay noqoto inay la tartanto caasimadaha kale ee adduunka intaas waxay ku timaadaa inay caasimaddu ay tahay nabad siday ahaan jirtayna waxay ahayd dadka soomaalida ah dad daris wanaaga dad waala ah dad aana wax kale isku fiirin keliya ku saaxiiba danahooda taasna weeye waxaa la yidhahda metropolitan caasimad ummad dhan ay wada degan tahay sidaasna weeye waxa aan doonayno inay caasimadaa noqoto si ay ula tartanto caasimadaha adduunka run ahaantii lama ogolaan karo in dalkeennu iyo magaaladaanba mar labaad ay ku laabato dhabbaddii foosha xumayd ee uu qaaday 30 sano ka hor sidaas awgeed waxaan dooranay inaan u helino xasiloonida dalka iyo inaan khilaafka dhexdeenna ah shisheeye uusan nooga faa'iidaysan aannu dhexdeenu ka xallisanno si dowladdeenna curdunka ah aysan nooga burburin waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto inaan u tacsiyeeyo ama tacsi u diro dadkii ku waxyeeloobay allaha u naxariista intii ku dhimatay intii dhaawacantayna allaha ka kiciyo xiisadihii magaalada ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay taasi oo ahayd mid laga murugoodo oo laga baaqsan karay waxaanu go'aansannay inaan halka ku raadinno wadahadal inaan fowdo loo bilaabin kuwa doonaya inay sarriftaan dhiigga shacabka balse aan tusaale u noqonno ilaalinta nabadda iyo badbaadinta shacabkan mudanayaal iyo marwooyin xildhibaanada sharafta leh sida aan horay u sheegay xalka doorashadu waxa ay ku jirtaa in si niyadsami ah loo wada hadlo iyada oo meel layska dhigo danaha gaarka ah lana dhowro amniga muwaadiniinta oo ay ku habsadeen dhibaatooyin kala duwan sida argagixisada abaaraha ka jira gobollada qaar aafada COVID-19 iyo dhibaatooyinkii bulsho ee faraha badnaa aan naqaanay shacabka soomaaliyeed ma xamili karaan culays intaas ka badan waxaana la rabaa in ammaanadooda loo ilaaliyo dimuqraadiyadooda loo adkeeyo dowladnimadoodana loogu xoojiyo dhaqanka suuban aan lahayn oo ku dhisnaa qori isku dhiibka oo la aado doorashada lagu wada kalsoonaado brosaska aan lagu mashquulin qof walba kaambeynkiisu galo nasiibkiisa uu qabaa dee qof walba ilaahay wuxuu qadaray yuu heli saas laisugu dhiibo xilka mudanayaal iyo marwooyin waxaan dhammaantiin idinka codsanaya idinka oo xiirinaya duruufaha siyaasadeed ee dalka ku gaadaaman iyo marxaladaha cakiran ee aan ku jirno inaad nala qaadataan in lagu noqdo ama lagu laabto heshiiskii wada ogolka ahaa ee aad ansixiseen 26 Sebtembar 2020. Golaha sharafta leh waxaan rabaa inaan caddeeyo in ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble uu hoggaamin doono diyaarinta iyo hirgelinta doorashada iyo amniga doorashada sidoo kale fulinta qorshaha amniga sida waafaqsan dastuurka dalka waxaa iska leh ra-iisul wasaaraha waxaan farayaa xukuumadda inay u diyaargarowdo hawshaas baaxadda leh ama baaxadda weyn mudanayaal iyo marwooyin gunaanadkii waxaan rabaa inaan ugu baaqo siyaasiyiinta naga aragtida duwan in ay ka shaqeeyaan danta guud ka waantoobaan kicinta dadweynaha iyo bulshada ka fogaadaan in amniga khatar la geliyo
una soo laabtaan dhabaha wada hadalka iyo is qancinta iyo isu tanaasulka. Jidkaas oo kaliya weeye ka noo furan. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa ubaxeena weeye, waa mustaqbalka berri. Waxaan idinkula dardaarmayaa ha noqonina haabo la shito oo dana shaqsi ah lagu gaaro oo halligi kara naftiinna, maalkiinna, dadkiinna, dalkiinna iyo diintiinna. Waxaan sidoo kale kula dardaarmayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, qaybihiisa kala duwan, inay dhiirigeliyaan nabadda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, lana garab istaago ciidamadeenna qalabka sida oo habeen iyo maalin u taagan sidii ay u sugi lahaayeen amniga aan maanta ku hirayno, amniga guud ee dalka, una ilaalin lahaayeen ee badqabka muwaadiniinteenna. Wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.